ciidamada laanta socdaalka jamhuuriyadda Soomaaliland ee gobolka Togdheer oo maalmi u dambeeyay howlgallo lagu adkeynayo amaanka goobaha laga soo galo gobolka Togdheer ka waday. Halkani waa deegaanka Beero 20 kilomitir u jira magaalada Burco, waxaana ku taala bar control oo laga soo galo magaalada. Ciidamada socdaalka ayaa halkaas ka waday baaris ay ku sugayaan amaanka, iyagoona baaray gaadiidka rakaabka isla markaana dadka weydiinaya sharciyada ay dalka ku soo galeen. Taliyaha laanta socdaalka ee gobolka Togdheer Xuseen Bood Bulqaas oo howlgalkaas hoggaaminaya ayaa ka warbixiyay howlgalladan ay ka wadaan goobaha laga soo galo gobolka Togdheer. Sidoo kale taliyaha ayaa sheegay inay baaritaan ku wadaan hoteelada ku yaala magaalada Burco. Anigu ciidanka qaranka socdaalka gobolka Togdheer baan anigu taliyahoodii baan ahay. Waajibaadkii qaranka noo igmaday ayaan fulinaynaa maalmahan ugu dambeeyey, hadda toddobaadkii ugu dambeeyey. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland baa imanaya. Waxaan ku talagalay in howlgalka iyaga aanu sidii nalogu imaday xaaladeeda ama shaqada ciidanku noo igmaday ama qaranku waajibaadka nagu leh inaan fulino. Halkan waxaan u nabi maaha wax maanta keliya, maalin walbaa nimaadna. Maanta idinka nala kulmay alxamdulilah rabbil caalamiin, waa mahadsantihiin baada TV-ga iyo dhammaan ciidanka qaranka ee socdaalka iyo gobolka Togdheer awaada iyagaa lushaqeynaaqa shacabka. Kuwaan u shaqaynayno aan u adeegna wayaga soo dhowaada dalkiinii baa timaadeen Soomaaliland oo wareysi yar baa laydka qaadaya intaas u dulqaata. Ugu dambeyntii ciidamada socdaalka ee gobolka Togdheer ayaan haysan gaadiid iyo xarun ay ku howlgalaan. Taliyaha ayaa sheegay in taliyaha guud ee ciidamada socdaalka uu ballan qaaday xarun iyo gaadiid ay ku shaqeeyaan, waana kan isagoo ka hadlaya arrimahaasi. Haddana baahida koowaad ee lagu weyn waxa weeyaan anagu ciidankeena bila gaadiid baan nahay, dhibaato kale ma jirto. Xafiis baan ku jirnaa, laakiin qaranku markuu qorshihiisu u dhammaado ama xilligii ay ku ekaato ilaahay loogu talagalay ama taliyahayga jalankaya la xukuma ciidanka Maxamed Dayfi Cismaan xilligeeda waan sugaynaa, waan ugu ballan qaaday inuu xafiis noo dhiso, gaadiidna waan ugu ballan qaaday sanadku u dhammaado inuu noo keeno. Axmed Shaafi, Sahan TV. Baxsane Group of Companies waa hormuudka shirkadaha soo dejinta iyo dhoofinta badeecadaha ee geeska Afrika. Baxsane Group ugu kaalay dhammaan ba qalabka dhismaha iyo qalabyada kala duwan ee biyaha, soo dejinta raashinka, qalabyada iyo nooc kasta oo mashiinada wax soo saarka iyo taayirada gaadiidka yaryar iyo kuwa waaweyn, xaddi kasta iyo cayn kastaba. Sidoo kale Baxsane Group of Companies waxa uu ku caan yahay ood ka helaysaa dhammaan ba qalabka elektroniska, gaar ahaan elektroniska xafiisyada iyo guryaha. Qaybta real estate-ka ee Baxsane Group ayaad ka helaysaa kareynta guryaha iyo xafiisyada oo casriya. Ku xidhnow Baxsane Group, haqabtiraha baahiyaha bulshada. Wixii faahfaahintaasi dheer, nagu soo booqo xarumaha dalka amaba nagala soo xidhiidh telefoonada hoos idinka muuqda. Ballanteennu waa Baxsane Group of Companies.